اسم الله رجعنا عشان ده وضيال كسر دواه ده برنامج كان كوبنا وان كوي جدونه إلى صدق قضب لبا قضب أو حالة ده ودن كإثيوبيا لحرر قضب ده عن سوق عظم دوننا وحاكم ده إثيوبيا مركي دجال كي توس كها يو جعان قادية دي هي إلا صناعي هري وأوجرت هذا وحبا صباح وحاكم ده دينيا حتى إن أي أكره ريمادين قوم ده ودن كإثيوبيا maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayaa ama u taagnayd muqaalo kala duwan iyo hadalo ay isdhaafsadeen warbaahinta qaybaha kala duwan ay tabiseen la soo gudbiyay madaxda qolada orthodoxiska loo yaqaan ee wadanka Ethiopia laba qaybood ayay isu khilaafeen labadaas qaybood oo kala ah dhinaca amxaarada iyo dhinaca oromada waan eegayna qodob la xiriira ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia isaguna maanta arrimaha waxbarashada ayuu ka hadlay oo kulamo ayuu magaalada Addis Ababa ka wada halkan ayaan iyadan idin ku soo gudbin doonaa waxa kale oo aan eegi doonaa dhinaca deegaanka gobolka City iyo maamulka deegaanka Anfarta wali dagaalo ayaa la soo sheegayaa inay jiraan halkan ayaan iyadan idin ku soo gudbin doonaa waxaan ku bilaabaynaa dhinaca diimaha iyo kala fogaanshaha halkaas ka jiray nimanka loo yaqaan orthodoxiska oo awood badan kula gudaha wadanka Ethiopia markii la fiiriyo dadka diimaha aan islaamka ahayn ama muslimka ahayn Ethiopia diinta islaamka ama muslimiinta ugu xoog badan inkasta oo aysan awood dhinaca maamulada iyo dawliga saasa kulahayn haddana tira ahaan iyaga ayaa ugu badan markii la fiiriyo nimanka orthodoxisku iyagu awood badan niman leena yihiin bay isku wadaan waxaana inta badan maamula deegaanka amxaarada baadariyaal iyo qaysas ka soo jeeda ayaa maamulka inta badan u haya luqadda la adeegsado kutubta la isticmaalo dhamaan waxyaabahaas oo dhan amxaar ayay ahaayeen laakiin kadib markii Ethiopia kala fogaanshahan iyo kala furfurkan uu dhacay waxa soo baxday in madaxda diimaha ee deegaanka oromada ama diintan oo nimankan orthodoxiska in ay leeyihiin maya nimankaas naga jooga horey waxaad noogu sheegteen in aanan ku ducaysan karin afka naga oromada oo kaliya waxa ilaahay uu nagu aqbaray waasay iyo u leeyihiin inay tahay luqadda amxaariga kitaab luqad kale ku qorana waxba la idinkagama aqbalayo sidaas ayaad noo sheegteen maanta laakiin waxbaanu fahanay oo idinkama yeelayna afka naga ayaan ku ducaysanaynaa buugaag afkanaga ku qorana waan la soo baxaynaa oo ilaahanaga ku caabudno waa sida ay hadalka u dhigayaan halkaas marka ay timid oo nimankani ay diideen dhibaatooyin badan ay sheeganayaan ay leeyihiin annaga baadariyaalna loogama soo magacaabayo bahardaar goondar iyo deegaanada kale ee amxaarada ee annaga ayaa iska yeesu maamulayna waliba ay leeyihiin dalad ka baxsan dalada orthodoxiska waa inaan annagu samaysanaa oo gooni ay noo noqotaa ayay leeyihiin halkaas waxaa ka dhashay markii khilaaf khilaafkaasina waxa uu saameyn ku yeeshay nimankan orthodoxiska oo Ethiopia isku wada inay qaybaha ugu awooda badan iyagu yihiin siyaasadiiba meel walba gashay nimankii deegaanka amxaarada iyo buuraleydii qeyla ayay markaas afka furteen ilaan dad ku hoos jiray oo ay wax aan jirin kolkii horeba diin ahaan ay ugu talinayeen ayaa maanta ka hoos baxay oo yiri maya waliba de qoomiyadda oromada waa nimanka ugu badan wadanka caqabada iyo dhibaatada ay leedahay ayay garanayaan markaas ay hal mar warbaahintoodii iyo madaxdoodii diimaha iyo dhammaan ay qeylo isku wada dareen waxa ayna ka soo horjeedaan arintaas oo ay leeyihiin waa in laga hortagaa khilaafka waa in la joojiyaa dhinacyada kaleeto ee diimaha kale ee aan islaamka ahayn bay u yeeranayaan oo waxay leeyihiin aanada kala dhaxli sida katoliga kristaanka iyo kuwa kale ee la midka ah oo ay leeyihiin dhammaan waxaan u baahanahay arrimahaas iyaga ah in wax laga qabto sida ay hadalka u dhigayaan waxaa kaleeto oo halkaasi sii jirta in maalmahan ay jirto ama warar ay soo baxayaan sheegaya in ay xuduudda deegaanka oromada iyo amxaarada ay dhibaatooyin ka jiraan waliba waxay wararka qaarkood sheegayaan jabhada faano oo deegaanka amxaarada inay xuquuqdiisu dhaqaaqaan sheegta inay weerar soo qaadeen dad badanna ay laayeen kuwana dhaawaceen deegaanana ay dhibaateeyeen oo gubeen
arintaas ayaa iyaduna soo baxaysa dawladda waddanka Ethiopia iyo urbaahinta dawladdu midna wali ma aanay si toosa arintaas uga hadlin laakiin wararkaas warbaahinta deegaanka oromada iyo tan deegaanka amxarada labaduba waa ay tabiyeen oo waa ay soo gudbiyeen khasaaraha iyo sida wax u dhacay lama ogo ma aha markii ugu horeysay ee dhacdo noocan oo kale ah oo ay oromaduna ku eedeyso deegaanka amxarada amxarana eedeymahaasi ay iska fogeyso oo ay diido eedeymaha noocaasi oo kale ta isku soo wada duuduube halkaas waxaad moodaa khilaafku in uu ballaartay dagaalana ay dhexmarayaan sidoo kale tana ay jirto arrinta ku saabsan waa sida warbaahinta waddanka Ethiopia ay tabinaysay in ay qoladaas orthodoxisku ay iskhilaafeen ay kala qaybsameen iyadana waa arrin meesha ku jirta oo warbaahintu ay sheegayso sidoo kale warbaahinta waddanka Ethiopia maanta waxa ay tabisay ra'iisul wasaaraha laftiisu baraha uu bulshada ku leeyahay ku daabacay kulan uu la yeeshay waaxda professorada jaamacadaha ama barayaasha jaamacadaha waddanka Ethiopia iyo madaxda jaamacadaha in uu kulamo la yeeshay inay ka wada hadleen xaaladda waxbarashada ee waddanka Ethiopia iyo sidii loo jihayn lahaa wada wanaagsana loo marsiin lahaa isagoo sidoo kale tana ra'iisul wasaaruhu ka hadlay in looga baahan yahay dhinacyada waxbarashada ku lugta leh in ay sare u qaadis iyo tayeyn waxbarashada ku sameeyaan sidoo kale tana dhinaca wanaagga iyo isbeddelkan dowladdu ay waddo ay qaybtooda ka qaataan oo dhinacaas ay kala shaqeeyaan sida ay u sheegay ra'iisul wasaaruhu ama warbaahinta dowladda sida ENA ama Ethiopian News Agency iyo sidoo kale warbaahinada kale taba ay ku warameen ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia dadaalo kala duwan ayuu maalmihii la soo dhaafay sida ay xuquuq u sheegayeen ku jireen warbaahinta waddanka Ethiopia tan dowladda iyo kuwa dhinaca dowladda u janjeeraba ay tabinayeen kuwaas oo isbeddelo siyaasadeed uu sameynayo barnaamijyo kala duwan ayaan halkan idinkaga soo gudbinay hadda ku noqon mayno laakiin waxa kale iyadana meesha ku jirta oo taagan arrin ku saabsan ama la xiriirta marka la fiiriyo xaaladda waddanka Ethiopia ra'iisul wasaaruhu dhawaan waxa uu sheegay ama soo baxday in jaamacadaha qaarkood la madax banaynayo inta badan ay iyagu iskood isu maamuli doonaan dhinacyo kale tana laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan waxay dadka qaarkood leeyihiin kulankan uu jaamacadaha la yeeshay iyo dhinaca waaxyaha waxbarashada waxa ay daba socotaa arrintaas iyada laakiin bal waan ogaan doonaa sida ay noqoto iyo waxa ay ku soo gabagabowdo isbeddelada kala duwan ee uu ra'iisul wasaaruhu sheegay mar walba fagaaro kasta oo fariista uu ka sheegay dad badan ayaa waxay leeyihiin talo maxaa uu noqon doonaa ugu dambeyntiina deegaanka qanfartu waxaad la wada socoteen in muddooyinkii ugu dambeeyeyba gobolka City galbeedkiisa ay dhibaatooyin kala duwan ka jireen horey waa kii gobolka City ay dhibaatooyin kuga dhacan dadkii soo barakacay deegaano ayaa lagu aruuriyay laba degmo ayaa dhowaan loo magacaabay labadii degmo mid ka mid ah madaxa xuduudaha ama madaxii hore ee xuduudaha dowlad deegaanka Cali Sabriye aan Cali Samire waxa uu sheegay in lala wareegay degmada Dhoonyar oo kaleeto wararku waxay nagu soo gaarayaan in abaabul maalmo socday kadib iyo madaxweynaha deegaanka canfarta awalo arba oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyay deegaanadaasi meelaha ay ciidamadiisu joogaan yimid isaga oo ku faanaya dhulkaasi ay ciidamadiisu qabsadeen iyo maleeshiyaadka deegaanka canfartu waa sida warbaahinta ama xogo kala duwan oon helayna ay sheegayaan in dagaalo culusi maanta ay halkaasi ka dhaceen kuwaasi oo maleeshiyaadka deegaanka canfarta iyo ciidamadooda deegaanka ee gaarkii ay weerar soo qaadeen weerarkaas dadka deegaanka qaarkood aan la hadlay waxay noo sheegeen in ay iska caabin xoog badan la kulmeen kadibna ay goobahoodii fariisimaha ay ka yimaadeen markii horeba ay ku noqdeen inkastoo wararka qaarkood iyo dad kale toon la hadlay ay sheegayaan in deegaano dhowra laga qabsaday ama fariisimo dhowraha oo isla deegaankaasi Dhoonyar ku yaalla in laga qabsaday waxa ay dadka deegaanku noo sheegeen in ay aad u codsanayaan gargaar bini'aadamtinimo mid dowladeed oo dhan kasta inay codsanayaan maamulka dowlad deegaanka ayayna sheegeen in ay fariimo kala duwan u direen si loo soo gaarsiiyo gurmad iyo gargaar waa sida ay noo sheegeen isku soo wada duuduub xaaladda gobolka City wali ma aha mid degan ilaa iyo haddana maalin
هديو صندق على دعم مال اللواد كعمل لب بري سدح بري هدي لنستو مال أنت كلاطع يدق على كل عي سدع أي تضبعدي ذي لصور دافع كوسو سعوتي إلى أي هذا نوحد مودة إن حتى قيمة أنت يوحابي كلا دوانا كسعودي دجان كصومالي دعيان تن إمام الكدول دجان كوذي إن سدي أي مدنيدت كقاركود سيليهن عن لوجة هذين أنت اللي حررت جبل كسيتي ومدحينها دجان كصومالي دو عقبضها وكش شيء إن أيهن wax soo jireenaha oo soo taagna una baahan xal rasmi ah maamulka cusub ee deegaankaasi ama gobolka City oo dhawaan la magacaabayna loo baahan yahay inay arrimahaas iyaga ka shaqeeyaan markii la sameeyay qiimeyntii dhinaca gobolada dowlad deegaanka Soomaalida oo maadsantii